waa daahfurka iyo xadhiga jarka alxuseyni subarmaarkeed oo habeenkii xalay toole xadhiga laga jaray waxaanaaad ka helaysaa wax kastoo aada uga baahatid taasoo bulshada ku nool xaafadda masallaha ee magaalada hargeysa ay baahi weyn u qabeen maadaama adiyadaasi <laughs> ay u doonan jireen suuqa alxuseyni subarmarked oo loo <laughs> qalabeeyey si casriga ayaa xadhiga si wada jira waxa uga <laughs> jaray wasiir ku-xigenka ganacsiga iyo barasaabka gobolka murodijeex waxaana subermaarketkan hirgeliya alxuseyni group oo markii hore ka koobnaa kaalin shidaal iyo hoteelka casriga ee geesh hutel sidoo kale intaasi waxaa dheer inay soo kordhiyeen howl si casriga loo qalabeeyey ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay cabdulkhaaliq xuseen geesh oo ah maamulaha guud alxuseyni group runtii bisneskan oo ka koobnaa hore nooga koobnaa كاروش كي يو كالنتي يو هودل كي يو رستورا يو فرنتي قيوا كله أو أن صوت نبا إن وحن ليه هاي أنا وأن أن أن فرنتي قيوا تاب كله وحوي أن معامش يهرب يو كور سوبا هدي لهاي راح لو أن أن صوت ويو أه... بس هو بسنسكو... هل هو كويه لنا هاي إتحاي... بريقة حافظة على الصوب أركسن أه... أه... كسورتيد جيتكا... جيتكا... العرفة markaa waa soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha waxaana runtii aanu ugu ballan qaadaynaa adeegii hufnaa ee hore ay noogu heli jireen iyo mid ka sii wanaagsan qiimaka ugu macquulsan ee runtii magaalada ugu jaban haddii ilaha idhaahdo dhinaca kale yigana halkaasi waxaa hadalkaasi eea kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo bada saabka gobolka morodijeex iyagoo sheegay in loo baahnaa in subarmarket casriya ay yeelato xaafada masallaha ee magaalada hargeysa waxaynu ilaahay ugu mahadinaynaa maanta inaynu dhex joogno suber market kaa weyne gesh combany waxaynu ugu ducaanaynaa inuu noqdo mid barakaysan waxa weeye ninka xoolihiisii intaa geliye keligii un ka macaash maaha eh xitaa bilcidii xaafadda iyo dhaqdhaqaaqeediiba kor buu qaaday waa ogtiino masalaa iminka dad badan baa soo degey oo ajaanaba u badan ajaha nabiguna had iyo goor waxaa subermatigayaala u baahan yihiin sariibadan hilibkeenu iyo qudradeena ma dhex galaan marka aad bayn ugu mahadinaynaa inuu xaafadda dadka u soo jiido xuseen waanu ku ammaanaynaa ku dhiiriaanta uu ku dhiiriday inuu hantidiisa geliyo xaafadda ilaahay xuseen ha u barakeeyaanu leenahay xoolihiisa iyo qacantiisa iyo inta waxlay inta la shaqaynaysada ilaahay ha barakeeyo waxaa intaa raaca meheraduhu waxay ku dhisan yihiin dadka dhibaatada had iyo goor xaafadda masallaha iyo tan ka sio hooseysaniya haysataa waxa weeye sidai ogaadinkm koorixelisdaanu garanoo suuqa hoosumay u dhaadhacayaan waar xaafaddiina aaminoo wax ka iibsadoo idinku wax kala iibsadaa waar bar xaafaddoodnu intaynu yar dadaallo si aynu dhaqaaliheyn kulku soo yarka cunno inagu waxma kala iibsana khayr baan idin rajeynayaa waa idinku dhiri gelinaya inaad meheradiinna camirataan insha allah intaa iyan ka badanoo kalena way sii fidaysa xaafaddu masaliin o dhamme weli weynoo bannaan yahay magaalada huurkeedana waa laga soo baxayaa insha allah intan iyaan ka badan oo kalena waynu filaya in xaafadda loo dhiso runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallo qeyb cusub oo lagu kordhiyey ganacsiga alxuseini ee ku yaalla bartamaha masallaha magaalada hargeysa subermarket aada iyo aad runtii وين أو عسرية أو رنتي حافظ دون سيد الشجع يأذي يا دوجو بحنايت قريب تن وحن إلهي وقبر ينعي إلهي وبركة يو أه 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 حسين يو أنتي أه أه حنتي آدي آد يو ده لقبه لقب تهاوشن رنتي أذي يا دوجو قيمة بدل لو عمري يو عاصمة هرجيسة يجارهان قريب تن مجال أه ده مسلها. oo runtii magaalo aada u koraysa ah oo qeyb magaalada runtii aad iyo aada u camirmaysa oo xaafado badan imika aad iyo aada ugu soo kordheen ilaahay haw haw barakeeyo waa wa waa farxad weyn in wax weyna ka talaysa dhaqaalihii somalilan waxaan runtii aan ku bogaadinaynaa inuu dalkiisa maalgashaday oo uu aaminay aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay furitaanka bisinesskii walasharaad miselixaad ee alxuseyni

oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegya dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada